Kafiga caalamiga ah ee badda cas ayaa uu kuurkaray xaaladda deegaanka Boorley oo ka tirsan gobolka Gabeli, kaasi oo ay ku gadaaman yihiin baahiyaha aasaasiga ah oo ay dhammaan ka faramaran yihiin. Dadka deegaankan oo uu TV-gu wareysi la yeeshay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan: waxaanu ka codsanaynaa dumarka horta way iska dhibaato badan yihiin, tan noogu daran waxa weeyaan dumarka dhiigbax baa ku dhaca, ma helaan dumarku maxaan ku dhahday daryeel fiican ma helaan, oo haddii maxaan ku dhahday gabadha dhiigbax ku dhaco amase de ay ilmuhuba maxaan ku dhahday kayma waa gudban yahay, waxaa la saaraa xaajiyada caanaha dabadeeta ma laha dumarku maxaan ku dhahday xaajiyadan de waad aragteeno ma laha wada fiican oo ma garanaysaa ay marto, waxa weeyaan de wadada rafka qaarkood haday doonaan de dhibaato ay kala kulmaan. Marka maamulka iyo waxaan weydiisanaynaa maxaan ku dhahday dowladda dhexda inay de maxaan ku dhahday noo sameeyaan xanaano caafimaad oo ah umuliso iyo de ma garanaysaa wax daryeela caafimaadka dumarka 90% bay horta yihiin habase yeeshee islaanta umulaysa ee waxay tagtaa dhakhtarkii weyne ee madaxweynkii dhakhtarkii weynaa bay tagtaa iyagu wax nooga sokeeya ma hayno daryeelaha iyagina kaasoo dawadii yareedna way ka goosteen in daryeelaha iyagana lagu soo dhiibo haddii umuliso ay tahay umulisana loo qoro. Halkan waxaa ka dhisan MCH ama maaha healthy post baa ka dhisan halkan. Weli intaa xukuumadda cusub dhalatay wax dawo ahoo la keenay ma ay jirto oo laga qabto, xataa ma hayno iminka maanta hadduu halkaa gaari ku dhaco wax yaroon saa ugu qabano nagu duubna ma hayno. Dawo intaa xukuumaddeenu jirtay dadkii sida fiican usoo dhaweeyey ee sida fiican uga qayb galay arrinka ayaanu ahay, haddana ma hayno, taa ma hayno. Beeraha iyaga khudradda aanu beerina iminka noo beeran khudradda Itoobiya had iyo jeer naga jibisa. Waxaanu doonaynaa khudradda Itoobiya inay naga joogsato sida tamaandhado oo kale, basasho oo kale, waxyaalihii aanu beernay maanta uga talatubaystayn bay nagu yihiin. Moraal jabaa nagaga imanaya marka sidaa annagoo kulka waxaan mudhahaanu la soo baxnaa markuu naga jabnaado ee mudhaha kale na jabiyo. Annagu horta cabashada ugu weyneenu haynaa waa xagga beeraha iyo beeraley baanu nahay. Beerahaasi hal iyo jeer waxay u baahan yihiin gacan qabad in di wasaaradda beeraha oo kale cidda caawisa. Cashuur baan laga qaadaa annaga sanad walba, waan yarkan Gabeli weli noomu iman nagamana wareysan caafimaadka, xagga dhaqaalaha, xagga biyaha iyo hayjada midna nagama wareysan. Marka waa inaanu maamulka ka helnaa biyo iyo gacan qabad. Cabdi Aadan Cabdi, waxaan ka hadlayaa beeraha iyo caafimaadka meesha ka jira. Beeraha waxba kama hayno maayarka meesha iyo dowladda waxba kama aragno anagu. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaar ayaa waxay carabka ku dhufteen inaanay weli arag maayarka golaha deegaanka Gabeli tan iyo muddadii uu xilka hayay. Waa Bade, telefishinka Badacas, Boorley.